kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qaybtii saddexaad ee wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Waxaa khamiistii la soo dhaafay su'aalo badan mar kale ka soo kordhay suurtagalnimada in dowladda Ruushku ay isticmaasho hubka nukliyeerka ee dagaalka Ukrain kadib markii hay-adda sirdoonka Maraykanku ay hore uga digtay in dowladda Ruushku ay ku dhaqaaqayso tallaabo noocan oo kale ah oo ay ka dhigan tahay mid halis ah oo la mid noqon karta midkii 1945 Maraykanku ugu adeegsaday Jabaan. Saadaasha ayaa hore u timid wax yar kadib markii ay bilowday xiisadda reer galbeedka iyo madaxweynaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushka ayaa amar ku siiyey taliyaashiisa militariga inay heegan buuxa geliyaan hubka nukliyeerka. maalintii khamiistiina agaasimaha CIA-da William Barnes ayaa ku celiyey digniinta ah in dib u dhaca militari ee Ruushka ka soo gaaray dagaalka Ukrain ay ku riixi karto in dowladda Ruushku u adeegsato hubka nukliyeerka ama hub la mid ah oo awood badan. Laakiin dowladda Maraykanka ayaan soo bandhigin wax caddayn ah oo ku saabsan arrimahaasi nukliyeerka. Ruushka ayaa sida la sheegayo haysta hub badan oo u badan kuwa taatikada ah, hubkaas oo ka awood yar bambooyinka uu Maraykanku ku tuuray Hiroshima dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna gaari karaan masaafo ka yar 5,500 oo kilomitir. Khubarada Maraykanka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay dhici karto inay markii ay doonto adeegsan karto hubka nukliyeerka ah, waxaana la filayaa sida saadaashu ay tilmaamayso oo militariga Ruushka lagu gartaa mabda'a loo yaqaana kuleyl kuleyl baa lagu damiyaa, kaasoo ka dhigan in marka hore weerarka hubka nukliyeerka heerkiisa hooseeya uu ku qaaday Ukrain si loogu khasbo NATO inay dib u dhigto xiisadeeda iyo weliba daandaansiga ay ka wada Ruushka. Ruushka ayaa sida la xaqiijiyay haysta 1,588 madaxyada nukliyeerka ah, oo ay ku jiraan 812 madax oo lagu rakibay gantaalada dhulka, 576 madaxyada dagaalka oo lagu rakibay maraakiibta badda hoosteeda quusa ee gujisyada, iyo 200 oo madaxyada dagaalka ah oo lagu rakibay diyaarado dagaal. Diblomaasiyiin badan oo reer galbeed ah ayaa sheegay in tan iyo markii uu bilowday howlgalkii Ruushka ee Ukrain aysan jirin wax xuduud ah oo celin kara Ruushka, laakiin waxaa la filayaa saadaasha wanaagsan ee ah inuusan isticmaalin quwadda nukliyeerka oo markii la isticmaalay oo ugu dambeysay ahayd 9-kii bisha Agoosto 1945 markii magaalada Nagasaki noqotay magaaladii labaad ee Jabaan ee lagu duqeeyo hubkaasi kadib Hiroshima. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Waxaa maanta si rasmi ah u furmay kulankii ugu horreeyay ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 12-aad ee dalka Soomaaliya, waxaana kulankan shirgudoominayay guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka. Kulanka maanta u furmay golaha shacabka baarlamaanka 12-aad ayaa jandiyaasha looga hadlayay kulanka xildhibaanada golaha shacabka waxa uu yahay dhaarinta xildhibaanada cusub oo aan weli la dhaarin, qaybinta dastuurka, qaybinta xeer hoosaadka golaha shacabka, qaybinta habraac ku meel gaar ah ee kala guurka baarlamaanka 12-aad iyo baarlamaanka 12-aad, iyo xeer hoosaadka u gaarka ah doorashooyinka guddoomiyaha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo hadal jeedinta guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaam Axmed Liibe. Dhinaca kalena waxaa ayna maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo aan shaacin ajendayaasha ay ka hadli doonaan kulankooda la filayo inuu goor dhow furmo. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa hor yaala shaqo adag oo ay ugu horreyso doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya oo ah midda sida weyn Soomaalida iyo caalamka kaleba isha ku hayaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Bahjo Maxamuud Ibraahin oo maaya fishin u qaabilsan qancinta macmiilka customer care-ka ayaa sheegtay inay si maalinle ah kaluun gaaraya 50-70 ay uga soo iibsadaan kaluumaysato ku dhex u gada xeebta Boosaaso, ayna dib u sii iibiyaan iyaga oo ku wareejinaya suuqyada iyo xaafadaha magaalada. Bahja oo sanadkii 2019 ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso kulliyadda maamulka guud ayaa sharaxaysa sida shaqada ay u wadaagaan koox ahaan. Qorshayaal ayaa jira, qof kasta shaqo ayuu hayaa, mid kaluun duba, mid kaluun iibgeeya, mid macmiil soo xareeya. Waxaanuna leenahay guddoomiye, suuqgeeye, qasnaji iyo qof dabagala waxyaabihii dhacay. Waxay xustay in dadka qaar ay la yaabaan marka ay kaluunka wareejinayaan oo ay ku dhahaan iduku aqoonyahanna ah maxaad shaqadan u qabanaysaan, balse taas ayay xustay inay tahay fikrad khaldan. Bahjo ayaa sheegtay in kooxdeedu ay ku heshiiyeen in 2 bil ee ugu horreysay aysan mushahar ka qaadan ganacsiga ay bilaabeen si ay u yareeyaan qarashka inta ay bilowga yihiin. Kooxdeeda ayay sheegtay inay ku ballameen inaysan ka fakarin raadinta shaqo kale, balse ay u dhabar adeegaan ganacsiga. Waxay xustay in markii hore ay ceeb la lahayd in iyagoo jaamacadda ka soo qalin jabiyey ay qabtaan shaqo hoose oo tan oo kale ah, balse ay go'aansadeen inay beddelaan fikradda ah in qof ama xafiis loo shaqeeyo kadib markii ay ku adkaatay inay shaqo helaan
markii ay soo dhameeyeen heerka koowaad ee jaamacadda. Bahjo iyo kooxdeedu weli ma kiraysan goob saldhig u ah ganacsigooda, mana isticmaalaan qaboojiyaal ay kalluunka ku kaysadaan, taasoo ku khasbisa inay xadidaan kalluunka ay soo iibsadaan. Kooxdan dhallinyarada ah ayaana ku shaqeeya guryahooda, way ku soo diyaariyaan kalluunka oo iskugu jira mid ay kariyaan oo bisaylka ay ku iibiyaan iyo mid ceyrinba. Bahjo ayaa se sheegtay inay si ku meel gaar ah ay ugu sii shaqaynayaan qaabkan ilaa horaanta bisha Sebtembar, sababta ayayna ku sheegtay inay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee magaalada uu hadda yaryahay kulayl soo bilowmay bartamihii bishii May awgiiska, kaasoo sababa in dhaqdhaqaaqa ganacsiga uu yaraado ayna ka guuraan qoysaska qaar. Waana marxalad sanad kasta 4 bilood ay wajahdo magaalada Boosaaso. Waxyaabihii caqabadaha nagu ahaa waxaa ka mid ahaa maalintii koowaad ee kalluunka aanu iibinaynay, waxaanu ka baqaynay in kalluunku iibsami waayo, sidaas darteed waddada ayaan la istaagnay oo gaadhiga intaanu istaajino ayaanu ku dhahaynay naga gado kalluunka. Fikradda ganacsi ee hadda ay ku shaqaystaan ayay sheegtay inay ka soo xusheen 20 aragti oo kooxdu ay ku soo bandhigeen tababar ay Boosaaso ugu qabatay bishii Maaj ee sanadkan hay-adda qaramada midoobay ee maalgelinta dadweynaha ee UNFPA. Hay-addan ayaana maalgelisay 8 hal-abuur, kuwaasi oo dhammaan hadda ah kuwa shaqeeya, islamarkaana uu kala duwan yahay nidaamka ay u shaqeeyaan iyo waxa ay iibiyaan. Daawadayaal, intaas ayuu nagaga eegyahay wararkii ugu dambeeyay ee caalamka, ee aad kala socoteen Horfadhi TV iyo Horfadhi Media.